السلام عليكم صاحبيال halkani waa Garaac TV qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeena waxa kamida Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo shir iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada kadib markii ay ajiibi waayeen baaqi madaxweyne Farmaajo madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor oo ku gacan sayray dalab uga yimid xubnaha midowga murashaxiinta mucaaradka kaasi oo la xiriiray xaaladda siyaasadeed ee taagan meydad horle oo laga soo saarayo maqaaxida Luulyamani ee magaalada Muqdisho halkaasi oo qarax xooggan ay ka fuliyeen ururka Al-Shabaab dowladda Turkiga oo si carale uga falcelisay hadal ka soo baxay ururka jaamacadda Carabta ay ku jirto dowladda Soomaaliya madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle oo shaaca ka qaaday cidda ku qasbaysa inuu mar kale isku soo sharaxo madaxtinimada wadankaasi qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan haddii Allah awoodda leh raalli ka noqdo diyaar garooba saaxiibayaal isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal halkani waa Garaac TV xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka ee ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada video-gan aynu ku bilownaa saaxiibayaal Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qorsheynaya inuu shir iskugu yeero madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda Soomaaliya iyo gobolka Banaadir kadib markii ay dhowr jeer fashilmeen baaqiyo uu soo jeediyay madaxweyne Farmaajo isla markaana ay ka biyadiideen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyadoo wixii ka dambeeyay baaqashada shirkii ugu dambeeyay ee uu cilaamiyay madaxweyne Farmaajo ay kulamo dheeraad ah ka socdeen madaxtooyada qaranka ee magaalada Muqdisho ayaa xilligani waxaa soo baxaysa in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dhowrkii toddobaad aynu soo dhaafnay hoggaanka u qabtay xalinta khilaafaadka arrimaha doorashooyinka inuu cilaaminayo shir ay iskugu imaanayaan madaxda dowlad goboleedyada mas'uuliyiinta dowladda iyo gobolka Banaadir si xalkama dambayso looga gaaro khilaafka iyo ismarin waaga ka taagan doorashooyinka 2021 maamul goboleedyada diiday baaqyadii uu soo jeediyay madaxweyne Farmaajo ee ku aadanaa qabashada shir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka waxa ay cuskadeen in madaxweyne Farmaajo aysan u aqoonsanayn madaxweyne jira isla markaana waqtigiisu dhamaaday sida darteedna loo baahan yahay in xukuumaddu ay hormuud ka noqoto arrimaha la xiriira qabashada doorashooyinka 2021 wadatashiyadii ugu dambeeyay ee ka socday filla Soomaaliya waxay u dhaxeeyeen mas'uuliyiinta dowladda federaalka qaar ka mid ah kuwa maamul goboleedyada ee iyada taageersan iyo xubnaha beesha caalamka iyadoo laga wada hadlayay qaabka ugu habboon ee xilligani la iskugu keenay karo madaxda maamul goboleedyada si ay uga wada arrinsadaan dhamaynta khilaafka ka taagan doorashooyinka wadanka oo wax badan soo tilaabay xilligii loogu talagalay arrintani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo markii saddexaad baaqday shir uu 4 bishan Maaj cilaamiyay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyadoo xilligani aysan muuqan saansaan ku aadan in madaxda maamul goboleedyada ee khilaafku kala dhaxeeya dowladdu ay aqbali doonaan in hadallada ka soo baxaya madaxweyne Farmaajo iyo shirarka muhiimka u ah doorashooyinka dalka kulamada uu cilaamiyay madaxweyne Farmaajo waxaa dhammaantoodba diiday maamulada Puntland iyo Jubbaland kuwaasi oo awood saameyn la kula siyaasadda Soomaaliya waxaana xaaladdu ay sii cakirantay markii uu dhamaaday muddaxileedka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku ekaa 8 bishii aynu soo dhaafnay ee Febraayo tan iyo wixii ka dambeeyay 8 bishii Febraayo oo ku beegnayd muddaxileedka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax kasta waa ay sii adkaadeen taasi oo fursad siisay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble una suurto gelin karta inuu hoggaanka u qabto doorashooyinka Soomaaliya isla markaana muddada kooban ee uu hayo talada uu taariikh weyn ka sameeyo siyaasadda Soomaaliya maamulada qaar iyo mucaaradka oo ka kalsooni baxay madaxweyne Farmaajo iyo dhammaan kulamadii uu cilaamiyay oo qabsoomi waayay ayaa suurto gelin kara in talada doorashooyinka oo dhanba
uu gacanta ku dhigo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble waxay soo u baahan tahay in isagu uu muujiyo hamigaasi iyo inuusan wax cabsiya ka qabin falcelinta filla Soomaaliya ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo loo arkayay inay yihiin caqabada kaliya ee hortaagneyd qabsoomidda shirarka uu cilaamiyay madaxweyne Farmaajo waxa ay cuskadeen in madaxweynuhu uusan haysan sharciyad uu shir iskugu yeeri karo madaxda maamul goboleedyada isla markaana uu waqtigiisu dhamaaday 8 bishii Febraayo. sidaa daraadeedna loo baahan yahay in xukuumaddu ay la wareegto arrimaha la xidhiidha qabsoomidda doorashooyinka iyo dhamaynta khilaafaadka iyaga la xidhiidha. xubnaha beesha caalamka oo saameyn ballaaran iyaga qudhooda kula siyaasadda Soomaaliya ayaa la sheegay inay kula taliyeen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble intaba wixii ka dambeeyay baaqashada shirkii ugu dambeeyay uu cilaamiyay madaxweyne Farmaajo in talada doorashooyinka lagu wareejiyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble isla markaana isagu la shiro madaxda maamul goboleedyada shirna iskugu yeero kaasi oo lagu qabanayo halkii la doono ama magaalada Muqdisho ama sidoo kale qaar kamid ah magaalo madaxda maamul goboleedyada. beesha caalamku waxay si cad u soo jeedisay in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay gacanta kala soo baxeen isla markaana ay ku gacan sayreen dadaaladii ay wadeen xubnaha beesha caalamka oo hormuud u yahay wakiilka qaramada midoobay isla markaana ay ku adkaysteen in aysan ka labalabayn doonin mowqifyadooda ku aadan doorashooyinka wadanka ee xilligani uu ka taagan yahay khilaafka adag iyo xifaaltanka kala dhaxeeya filla Soomaaliya. waxaana sidaasi daraadeed xubnaha beesha caalamku ay sheegeen inay door bidayaan in imika isku keenida maamul goboleedyada laga wareejiyo madaxweyne Farmaajo maadaama ay cuskanayaan inuusan sharciyad haysan. sidaa daraadeedna ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo arrinta hoggaanka u qabto. ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa dhowaan ku guuleystay inuu dejiyo xaalad siyaasadeed iyo xiisado ka taagnaa magaalada Muqdisho kuwaasi oo u dhaxeeyay filla Soomaaliya iyo xubnaha midowga murashaxiinta mucaaridka kuwaasi oo doonayay inay magaalada ka qabtaan dibadbaxyo aysan ogolayn dowladda. ra-iisul wasaare rooble oo kulamays xigxigay kula yeeshay hoteelka Dakaale ee magaalada Muqdisho xubnaha midowga murashaxiinta mucaaridka ayaa kulankii ugu horeeyay la gaaray isfaham buuxa oo ku aadanaa in la dejiyo xiisad adag oo waqtigaasi ka taagnayd magaalada Muqdisho iyo dibadbaxyo ay abaabulayeen mucaaridka. waxaana tan iyo wixii ka dambeeyay heshiiskaasi taageero u muujiyay ra-iisul wasaaraha dhammaanba dadka daneeya siyaasadda Soomaaliya oo ay ku jiraan xubnaha beesha caalamka iyaga oo ku booriyay inuu sii wado dadaaladiisa ku aadan dhamaynta khilaafaadka xilligani ka taagan doorashooyinka dalka. waa hagaag saaxiibayaal intaanan ka dhammaanin xaaladda siyaasadeed ee wadanka madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqorna waxa uu ku gacan sayray dalab uga yimid xubnaha midowga murashaxiinta mucaaridka kaasi oo ku aadanaa jahwareerka siyaasadeed ee xilligani ka taagan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale taageerada uu hogaamiyaha Galmudug u hayo filla Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo. xubnaha midowga murashaxiinta mucaaridka oo beel ahaan isku xujinaya madaxweynaha maamulka Galmudug Qorqor ayaa dhowr siyaabood ula hadlayay dhowrkii bilood ee aynu soo dhaafnay waxayna isku dayeen inay ka soo dabciyaan ama ay ka weeciyaan taageerada uu hayo filla Soomaaliya isla markaana uu ku barbar taagan yahay nidaamka ay doonayso inay wadanka uga qabato doorashooyin 2021. xubnaha midowga murashaxiinta mucaaridka ayaa dhowr siyaabood oo kala duwan ula hadlay madaxweynaha Galmudug waxaana xitaa ay sidoo kale u direen odayaal dhaqan oo ka soo jeeda maamulka Galmudug si ay uga reebaan madaxweyne Farmaajo isla markaana uu la mid noqdo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo si adag uga soo horjeeda madaxweyne Farmaajo. xubno ka tirsan xisbiyada UPD iyo himilo qaran oo ay kala hogaamiyaan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor uu si cad ugu gacan sayray fariin kama dambaysa oo ay u direen dhammaanba midowga murashaxiinta mucaaridka taasi oo ku aadanayd in uu dhexdhexaad ka noqdo
xiisadaha taagan ee la xiriira qabashada doorashooyinka 2021 isla markaana uusan u helin madaxweyne Farmaajo xilligani aan haysan sharciyad uu wadanka ku sii maamulo sida ay hadalka u dhigeen hase yeeshee taa badalkeeda madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay xalinta intii karaankiisa khilaafaadka u dhaxeeya midowga murashaxiinta iyo filla Soomaaliya laakiinse waxa uu diiday in uu taageero fikirka siyaasadeed ee midowga murashaxiinta kuna aadan qabsoomida doorashooyinka ee 2021 madaxweynaha maamulka Galmudug oo la sheego in xitaa doorashadiisi ay ka dambeysay dowladda madaxweyne Farmaajo iyo inuu hogaamiye ka noqdo Galmudug ayaa taageero aan kala har lahayn waxa uu siiyaa madaxweyne Farmaajo marka ay taagan tahay arrintu isqabqabsiga u dhaxeeya dowladda iyo mucaaridka ee la xiriira tala soo jeedinta arrimaha doorashooyinka ee 2021 oo xilligani uu ka taagan yahay ismarin waa adag madaxda koonfur galbeed iyo Hirshabeelle ayaa sidoo kale taageersan dowladda hase yeeshee sida la sheego oo macadcada sida Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ama maba gaarsiisnaba xaddiga taageerada ay u hayaan filla Soomaaliya tan madaxweynaha Galmudug Qoorqoor waana sababta keentay in xubnaha midowga murashaxiinta mucaaridku ay diiradda saaraan madaxweynaha Galmudug iyo sidii ay uga dhaadhicin lahaayeen in uusan markaasi ka helin xubnaha midowga murashaxiinta mucaaridka oo iyaga beelahan ay isxigaan magaalada Muqdisho ayaynu wali joognaayo waxa wali sii kordhaya qasaaraha ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay maqaayadda Luul Yamani oo ku taala agagaarka dekada weyn ee magaalada Muqdisho inkastoo hore dowladdu ay u sheegtay in la soo gabagabeeyay waxyeelada qaraxaasi haddana burbur ka dhismayaashii halkaasi ku dumay waxa wali laga soo saarayaa meydad hor leh iyo dad ay ku soo dumeen oo halkaasi ku nafwaayay meydadka dhismayaashan laga soo dhaxlay ayaa gaaraya ilaa 4 qof waxaana sidoo kale dhaawacyo soo gaaray uu geeriyooday qaar ka mid ah dadkii halkaasi uu ka soo gaaray dhaawaca foosha xun sidoo kale waxa wali lagu laayahay nolol iyo geeri dad ku sugnaa maqaayadda markii uu dhacay qaraxaasi qaar ka mid ah dadka eheladooda baadigoobaya iyo kuwii arkayay markii meydadka laga soo saarayay goobahaasi ayaa warbaahinta u sheegay in dhismayaasha dumay hoostooda wali ay dad ku jiraan kuwaasi oo loogay nolol iyo geeri waxay ku sugan yihiin hase yeeshee geerida oo loo badinayo inta loo yahay qaraxaasi waxa ku geeriyooday dad ka badan 25 qof halka dhaawacyaduna ay intaasi ka badan yihiin kadib weerar xooggan oo maqaaxidaasi ay ka fuliyeen ururka Al-Shabaab afayeenka ciidamada booliiska Sadiiq Aadan Cali oo markii la soo gabagabeeyay qaraxaasi la hadlay warbaahinta waxa uu xaqiijiyay geerida ilaa 10 qof iyo 30 kale oo dhaawaca hase yeeshee xogta goobaha caafimaadka ee la geeyay dadkii waxyeeladu ay soo gaadhay meydad iyo dhaawacba waxay sheegayaan in geeridu ay haatan kor u dhaafayso 25 qof maamulka gaadiidka gurmadka degdega ah ee Amiin Ambalasta oo iyaguna warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in ay qaadeen dhaawacyo fara badan iyo meydad iyaguna aad u fara badan waa weerarkii labaad ee Al-Shabaab ay ku qaadaan maqaayadan waxaana qaraxii kan ka horeeyay oo dhacay 8 bishii Agoosto ee sanadkii 2020 fuliyay qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa kaasi oo galaaftay nolosha dad u badnaa waardiyayaashii maqaaxidaasi ku sugnaa weerarkani dhacay ee dadka badan galaaftay waxa uu ku soo aadaya iyadoo magaalada Muqdisho saacadihii la soo dhaafay ay ka jirtay xiisad u dhaxaysa mucaaridka iyo dowladda oo la xiriira doorashooyinka dalka sidoo kale labadii maalmood ee u dambeysay waxaa jiray tuhun iyo cabsi la xiriirtay in gaadiid qaraxyo lagu soo raray ay ku jireen gudaha magaalada Muqdisho siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qaatay bartiisa baraha bulshada waxa uu sheegay in ciidamada booliiska iyo dowladda Soomaaliya ay wax ka ogaayeen qaraxaasi ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya waxa la geliyay feejignaan heerka sare ah oo la xiriira amniga magaalada xarunta u ah wadanka oo wajahaysa xaalado kala duwan dhinaca kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qaaday ciidamadii la dhigay
wadooyinka ee muhiimka ah ee soo gala taalada daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. wararka ayaa sheegaya in la qaaday ciidamadaasi oo loogu talagalay inay ka hortagaan dibadbacyo mucaaridku ay ku ballansanaayeen in ay halkaasi ka dhigaan. sidoo kale waxaa haatan si caadi ah u shaqeynaya gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee iskaga kala goosha agagaarka daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho oo dhawaan ay xireen ciidamada dawladda. arrimahani waxay ku soo aadayaan iyadoo lagu kala kacay shirkii ugu dambeeyay ee midowga murashaxiinta mucaaridka iyo ra'iisul wasaare Roble oo ku soo dhamaaday natiijo la'aan, waxaana ka dhashay in uu hadalkii ku laabto khilaafkii u dhaxeeyay mucaaridka iyo dawladda Turkiguna waxay gaashaanka u daruudhay waxay ku tilmaamtay go'aan aan raad lahayn oo ka dhana xukuumadda Ankara kana soo baxay ururka jaamacadda Carabta kadib kulan ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda wadamada jaamacadda Carabta. wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegay in warkani ka soo baxay wasiiradu aanu ka turjumaynin xiriirka saaxiibtinimo iyo midka walaalnimo ee ay la leeyihiin shucuubta Carbeed, isagoo sheegay in qaar ka tirsan dalalka ku jira ururka jaamacadda Carabta ay eedaasi la soo jeediyay dabada ka riixayaan si ay u daboolaan hawlo badan oo ay wax ku qaribayaan. waxaana sidoo kale uu carabka ku dhiftay in wadamo ku jira ururka jaamacadda Carabta ay ka soo horjeesteen go'aankaasi ka dhanka ah dawladda Turkiga. soo yeeshee wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu si cad uma sheegin wadamada ku jira ururkaasi ee ka soo horjeestay go'aankani ka dhanka ah dawladda ee Turkiga, balse waxaa loo malaynayaa wadamadaasi inay yihiin Qatar iyo Soomaaliya oo ku jira ururka jaamacadda Carabta xiriir wanaagsan la leh dawladda Turkiga, kuwaasi oo dhowr jeer oo hore ka soo horjeestay go'aamo ay ururka jaamacadda Carabta ku weerarayeen Turkiga. shirkani waxa uu ahaa kalfadhigii 155aad ee uu gudoominayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar Saamix Shukri loogana hadlayay wax lagu sheegay faragelinta Turkigu ay ku hayaan dalalka Carabta. waxaana sidoo kale eedayn loogu jeediyay shirkani ay yeesheen ururka jaamacadda Carabta sidoo kale dawladda Iiraan. warkani ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayay ku sheegeen in ay ka mid yihiin dalalka didaalka ugu badan ku bixinaya xasiloonida iyo nabadda gobolka, waxayna mid aan sal iyo raad toona lahayn ku tilmaameen hadalkani ka soo yeeray ururka jaamacadda Carabta. dawladda Turkigu waxay sheegtay inay ka shaqeynayso walaaltinimada shacabka Turkiga kala dhaxaysa shucuubta Carabta, iyadoo tilmaamtay inaysan u joojin doonin hadaladani oo ay ku sifaystay kuwa ay shakhsiyaad gaar ah dabada ka riixayaan. shakhsiyaadka gaarka ah ee ay tilmaamtay dawladda Turkigu waxaa la saadaalinayaa inay yihiin wadamada Masar, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo awood ku leh ururkaasi jaamacadda Carabta isla markaana si adag uga soo horjeeda dawladda Turkiga. ugu dambeyntiina madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday sababta keentay inuu mar kale isku soo sharaxo xilka madaxtinimada ee wadankaasi Jabuuti, xilli uu horey u sheegay inuusan mar dambe kursiga u tartami doonin. waraysi uu siiyay BBC-da ayaa madaxweyne Geelle uu ku sheegay in shacabku ay ka dalbadeen inuu isku soo taago madaxtinimada dalka Jabuuti, taasi ayaana igu qasbaysa inaan tartamo ayuu yiri madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu sidoo kale been abuur ku tilmaamay in dawladdiisu aysan dulqaad u lahayn dadka dhaliilsan ee mucaaridka isla markaana ay si hanjuub iyo handadaada ula dhaqanto xubnaha ka soo horjeeda. waxa uu yiri aniga waxa igu qasbay inaan soo tartamo ma ahayn hamigaygu, laakiin dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee shacabka jamhuuriyadda Jabuuti ayaa igu booriyay, sidaas ayaana ku aqbalay inaan mar kale isku soo taago kursiga madaxtinimada ee Jabuuti. wararkii ugu dambeeyay waa naga intaas nabadgelyo.